بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلتي ونكسن دا وليال ملكستو أدنغا دا ونيسان كسو دا وادا مركز برنامج كحق ورن وحليدن وكالي تضباد والبا آنو ستو سيدي كغسو تبينو استوديها كالسن تي في وكولي يهي مغالة دا لندن يدو داد بدلنا اي سيوين نوغا دا ودان وابسايت كينا kalsantv.com iyo waliba iyadoo youtube ka dad badan ay barnaamijkan aad u gala socdaan iyo qaybaha facebook ga intaba daawadayaal todobaadkan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa raisul wasaaraha cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya ee maanta gelinkii dambe magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya kaga dhawaaqay Cabdiwali Sheikh Maxamed Sheikh Ahmed hadaba waqf aynkaa Cabdiwali waxaasoo kale barnaamijka kaga hadli doonaa waxyaabaha hor yaala hadii uu ku guuleysto kalsoonida baarlamaanka shaqooyinka hor yaala iyo sidoo kale waxyaabaha laga filayo inay ka yimaadaan dawladaha dariska iyo maamulka Puntland oo iyagu qayb weyn ka ah siyaasadda federaalka Soomaaliya waxaasoo kale barnaamijka aanu ku eegi doonaa waxqabadkiisa iyo heerarkii kala duwanaa mustaqbalkiisa aqooneed ee uu soo qaatay intaba daawadayaal barnaamijka qaybta ugu badan ee qaybta dambe waxaan siin doonaa dadweynaha si ay iyaguna aragtidooda iyo fakarkooda uga dhiibtaan sida ay u arkaan raisul wasaaraha cusub ee maanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya daawadayaal barnaamijka caawa waxa marti u ah oo igala qayb galaya دكتور محمد ديق عبد عمر او اسقو معلم كميدا معلمينتا جامعادها ودنكنا دور مرناد كواركتين برنامجكا حق ورن اسقو كميدا ددكا وح كي يراهدا اما وح كقرا ارماها سياسادا سوماليدا او برنامجكا وحاسو كلم مرتين وقوها برهان ايمان احمد او اسقونا كميدا قوينها كدقان مقالدا لندن وحوين نكي قالنا نرشا قاركا اه رئيس الوسارها waatahay daawadayaal markii ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynayaa Burhaan Iimaan Axmed Burhaan ku soo dhawow barnaamijka xog waran caawa waxaan jecelnahay inaan kaga hadalno raisul wasaaraha cusub oo dad badan oo Soomaaliyeed aan filayo inuu ku cusub yahay oo aanay hore u maqlin maadaama uu sanahayn qof siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaanay marka maadaama aad si gaar ah u garanayso marka hore taariikhdiisa oo kooban iyo shakhsiyadiisa inta aad ka taqaano بسم الله نظر أدب ما سنت هذه دمان قروضي نادا تي فيجا كالسن هدان أرنت هذا يو دي سي واحد يركجله برامج كان عصب وحوي وحن فيلا يرت إنه يهي إنكي منا إنه وقت كان لوجر حال دانو كلا إنه برامج سر نخده وحن ساسو لا يهينا سبتو أقوم تيسا iyo xirfadiisa iyo xabaa uu ka soo shaqeeyay ayaan halkan wax yar kaaga taaban doonaa marka ugu horeysa Cabdiwali Sheikh Ahmed Maxamed Baliirada wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere 1999kii waa nin Soomaali ah la shaqo Kanadiyaan aan u haysta dual citizen waxbarashadiisii markaan ku hormaro dugsiga sare markuu ka baxay wuxuu ahaa dugsiyada sare ee Soomaaliya ninki shakhsi ugu horeeyay xagga buundada ugu sareeyay uu ahaa kaalinta koowaad galay haye jaamacadda markuu ka baxay jaamacadda dhaqaalaha gaheer buu dhigtay haye wuxuuna dhigtay 1900 iyo 1900 waxay ahayd meelaan aan ku arki doonaa wuxuu qaatay economics wuxuuna ahaa kaalinta koowaad buu ayadana sidoo kale noqday waa nin xagga waxbarashada aad ugu wanaagsan oo jiineysa ah hataa wax yar kale ku daro waa nin xagga aqoonta PhD ah oo international trade sameeyay and development taasoo ay Soomaalidu baahi badan u qabto masterkiisa economics buu ahaa PhD wuxuu ku sameeyay Toronto Ottawa Canada master kiisana sidoo kale auto uu ku sameeyo Canada waxa kale oo intaas u dheer shahaado iyo diploma xagga animal health management iga uu sameeyay computer programming waayahay diploma project management uu sameeyay
وانين مركا حقا وحبرشادو آد معركتي دادك اللي يلاهدو وداد كان واجينيس بو كجرا انتا سادان وحبرشادي سو كسو كوبو وانين كو هالا لغضاء انترناشنال كاسيدا عربيقا وفلوانتو كو هالا انجليشكا تريانيقا فرانسيسكا ما لها وكسو شقي هادا مركي قدن بيسي هادا هذا كور إنتان برامج كمان تا أنا لو ما جعبين وحوقها وحوقها سيني أجل كرجة أنا رولر ديفلوبمنت أوفيس إن إسلامي ديفلوبمنت بنك إسلامي بنكي جاي وحوقها سيني أجل كرجة أنا رولر ديفلوبمنت وحوصوم أو جدك ويلا وحوصوم ما مر العقد إن إلا لو بقولي سدات المليون بروجكت وكسر سمي إيست أفريقيا أو ليرا ريجونال دراي أن بروجرام فو إيجت لوجو ترجع إيجت كانتريز كا وحاكره ومامولي لعج بغول مليان وأيضا لاف ستوك فيشريس كلوغو ترى قالي كامرون إي موزنبيقي وكسو سميهي لواتن ودن يكبدن وبروجكت كلو ماركتي وكسو سميهي وكم مامولي لعج دن شن بغول مليان ماركا من مشروعي انت سليك نعم اللعج انت لأيك مامولي هي وجددي وحا او مامولا هي كرتيدي سي اهيد وحاوا ايقد بو كسو شقيي وحو كسو شقيي اسلاميك ديفلومنت بانكو كسو شقيي وولد بانكو كشقيي يو اس ايد بو كشقيي افريكان يونيون كو كسو شقيي كوميسا يوروبيان يونيون وانين ماشي لسيرا دو ماشاس وانترناشي نالبا لكن ارنت مهم كاول سويديني او واحد تاي شقوين بدن قفكو قبنكرا لكن وحكن وسياسة ما هن هيئات لما ملايو يو نقالة كله يو حسمة نين حناقسن نين كديد دن لبدرسن وصومالي وكل حال كده ومال هالس مرايو مثل هذا هدب عديه سي نقن كيس يقف طول قاد بدن أو وحاس وطول قاد كرميا مثل وقف عن هوش عقب يحكين بس له دب عديه س عدان دب عديه س waxaad garan kartaa qofka duu dabeecad xun yahay leadership position inta la eeg ma gaareen xagga international ka dabeecadiisa shakhsiyaadkan shakhsiyadadna waxa weeye mid dadka Soomaalidu yaqaan aad ma aragtay nimba shaash ah oo soo jiidasho leh oo la dhaqanka dad kale teeda kale waxa weeye maadaama Soomaalidu kale bay iyo bokol أفكا ماي ماغاس فلوينت ugu hadla shaqooyin badan ka soo qabtay waxba ku soo bartay waa dhulkiisa ilaa dugsiga madrasooyinkii quraanka ku soo bartay iskuul looga soo baxay budlaan wax badan buu ka soo qabtay mashaariic Somaliland sidoo kale international kana over 100 countries buu ka soo shaqeeyay wax boqol wadan ka badan buu ka soo shaqeeyay marka waa nin aniga aan isdhihi karo xaaladda hadda lagu jiray nin ka saari karo way Soomaaliya waa tahay Burhan Iman Ahmed aad baa u maasan tahay barnaamijku waxa ila qayb galaya Dr. Maxamed Deeq Cabdi Umar Dr. Maxamed Deeq waxaad ka mid tahay dadka siyaasadda Soomaalida ka hadla oo falanqeeya durusa dhowr program oo halkan ka baxay iyo kuwa kale oo TV-yada Soomaalida kuwa international ka waad ka hadashaa marka taariikhda sida nolo sheegay iyo shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha cusub عبدولي شيخ محمد وارد جيست مركز اكتو بارلمان كا وحكا نحتاجا يسيدا حالة دا سوماليا تهي دولة دا هدريس كا ادو كو قيمة ينايا سيدا ايوح السعودان حا اسلي دا هاي عقب دا هاو قهر ريا ووجيه دونو برايم منيستر كو حصو محاكا ميدا اولا هر تردو عبو السلام بسم الله الرحمن الرحيم اديك ايو باهد كالسن تي في een markaan u soo noqdo arinta tan aan caawa halkan fursad u helnay inaan kaga hadalno oo ah magacaawga maanta loogu dhawaaqay prime ministerka wadanka een xaaladda wadanku ku jira markaan dib ugu noqono runtii qof kasta oo Soomaaliya waa ka dhagsan yahay dayacada iyo dhibaatada dhan wada saameysa ee ka tagna wadanka een sideedan waxaan ku qaaxeynaa markaan maanta mas'uul Soomaaliyeed aanu tilmaameyno inuu yahay nin la yimaada fishin dheer ama aragti dheer oo uu ku cabirahayo maanta dadka iyo hoggaanka uu qabanahayo waxa ay yihiin runtii waa qayb kamid a hadda sida uu macluumaadka inoo siiyey walaalkii Burhaan waa qayb kamid a horta inuu qofku academically dhisan yahay
لكن حالة الصومالي ما أنت كجرت واحد مدة إن الفيشن يعرفت كلو جارة إلا صوب بحيس سياسي كما أنت الصومالي معها سياسي لغو دبخي كلو حيالها أنا نكبر ندي بداها قلبات كيو ودمدان هرو أمري وقف مركو اللي رادة بلوتكال ساينس هموانين أكاديمي هو ملك صوب بحي معنيه دو معها يقف إنو أتكاي مركو الصومالي يتكي إنو حافيس كشقين دونه ووضن بربوري يدد بربوري أو زيرو أو لكي يالا إنو لا حاجون دو مركان كو سونو قنو برايم منستر كان مانتو عصب إنو لو مقا عابي برفسورك رنتي لبا عرقتي بوالا قسو قهية سيدة هوري وحيالة بضان اللوغة دواجي عرقتي وعرقتي تان هادو او كهالي والالكي او اه إنو يهنين حق أكاديميك كاردي سندين كاقوان تاه تان لبا دو حي تحي إنو نقضو نين تواب معلومات بدن يعرفتي در كله ما أنت حالة دوودن كسومالي يكون نش. حلا كل مدونة ضد بابا سنة ودين عول بسياسة دك باباي. حلا كل مدونة ضد بدن أو دبعت تيسن أو كرجار إيه نلول أباهن. حلا كل مدونة ضد متعدين أه أمدت كلي راهدو نبديت ضد كده قال في كوتش راك كله. ولفتر كده حال أباهن إنه كجهر تجا أو ما أنت ضد كبد بعدين كرو. هوشو هول بالعرب بين قدون تا. وحلا كل ما مركا مركا نص عن قدو عبد ولي. وحلا كل ما مانتا استيج او ودنك سياسة دي سنو كتالو دي بلوغو نقضي بربر بارلمان كي لفتركي سي شاكي مقدي لباتو بدن اي كالنقلين مامول كي كهور ريي ساقو حدا مانتا اللو مقا عابي حافيسكو اللو مقا عابي او انو دريني ان مانتا بربرم كي لباتو دي افسقات كي يميد كنتي وحي لامي تهي مانتا تلابدان او هر ريسي عبدول مانتا اسو استاقي تي سان كي كهور dowladdu cusbayd iyo maamulka cusbayd lagu sameeyay Soomaaliya meeshii ay ka bilowday dukumaan taageeray markaan ku leeyahay waxa weeye shaqad dhameystiran oo la soo qabtay oo cad oo maanta lagu faan karo la oran karo Cabdi Weli halkaan buu ka wada kara maanta meeshii ma taalo waa efficient cusub nidaam cusub dad cusub iyo inuu la yimaado aragti cusub oo ka duwan wixii hore loo soo wada maray dhan aqabada badan baa jira oo maanta Cabdi Weli ka hor imaan karo runtii taasna ay u baahan tahay xirfad asaga uu la yimaado oo mujtamaaca uu soo dhigay inuu la yimaado waxa kamid ah hadda problemkan siyaasadeed ee locally gudaha ka jira oo ay kamid tahay in maamuladii iyo goboladii iyo dadku bariyahan dambe aad mooday sidii hore loo kala baxay oo la isdiiday Puntland oo diiday inay wada shaqeyn la sameeyso waa caqabad taal la meesheeda oo loo baahan yahay inuu noqdo furi maanta bilaabi lahaa shaqada ee wax ka qaban inay dadka wax la qabsato arrimii ciib la problem koodu wali sidii u taagan ee maamulo cusub hadda soo socdo oo baa yabo laga sameeyay 7 gobol hadda loogu magac daray oo leftirkeed culayskeeda leh maamulo hore oo dawladdu la heshiisay oo ay la sameysay dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo oo la ogolaaday inay shaqadooda maamulkooda wataan haddana maamul cusub oo 7 gobol hadda sheegan hayo kale caqabadeeday leedahay waxa kale problemka meesha ay jiraa wax dadku wala qabiilay baa isku haysta meel bal isku dhagay arrimii nabad galiyada dhulka yaala oo ay qasab tahay inuu priority ga siiyo xaalaha ugu badan oo hadda ay dawladda ka shaqeynaysay kamid tahay magaalada Muqdisho ee wali aan nabadeedii 100% xasilnayn ayaa jirta oo wax ka qabasho u baahan waxyaalaha kale oo hadda dadku ay ku hamiyayaan oo had iyo jeer ay qalbiga ku hayaan waan ka dareemayna bishii la soo dhaafay inay wali dib u go'an hayaan waxa kamida in wax laga qabto waxyaalahan keenaya nabadgelyo la'aanta waa tahay maxamed waa maadsan tahay waa ku soo noqon doona caqabadaha way badan yihiin burhaan sida la socoto raysal wasaare baa hadda shaqadii ka tagaya oo baarlamaanka kalsoonidii kala laabtay waxyaabaha ugu badan ee baarlamaanka xubnihii mooshinka ka keenay raysal wasaarihii hore ay ku eedeeyeen waxa kamid ahayd wax qabad la'aan dawladda iyo inay ka caajistay waxyaabo badan oo ay kamid tahay xaaladda amniga oo marar badan la yiri waxba laga qabanaa haddana aan heerkii la rabay la gaarin waxyaabo badan inkastoo dawladdaas ay ku doodeysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabo badan oo amniga laftirkiisa ka mid ah inay wax ka qabatay marka ma isleedahay awlawiyadka ama waxyaabaha ugu horeeya prime ministerkan cusub hadiiba uu helo kalsoonida baarlamaanka inay ugu horeeyso horta nabadgelyada ma isleedahay mise waxaad isleedahay waxyaabo kala door bidi lahay nadar waad mahadsan tahay horta soomaaliya waxyaabaha ka jira waxa weeye qof walba soomaaliya uu garanayaa wadan burburay weeye prime ministerkan khibradiisa waxyaabaha kamid ah inuu kasoo shaqeeyay wadamo dagaal sokeeye ka dhacay sida Congo kale Rwanda wadan badan oo dagaal sokeeye kasoo dhaceen buu kasoo shaqeeyay waxyaabaha salka uu ana
problemka Soomaaliya hadda marka fiirisina waxa weeye in waa dhaqaalaha ugu badan dadku wagaajisan yihiin shaqo male amniga waxyaabaha soo dhan waxa keenay shaqo la'aanta marka maadaama ninkan nin wadamo aad u tiro badan oo afrikaan iyo carab iyo yurub ay kasoo shaqeeyay u yahay oo wadamo burburay dagaal sokeeyay soo galay oo uu kasoo shaqeeyay marka waxa waxa mooda prime ministerki ugu macnaha janis corona oo garan kara arintan in xagga burburka xal u heli kara baan anigu arkaa in create garan karana shaqooyin iyo project iyo barnaamij dadka uu ku sii jeesto dadku hadda meelba iska fadhiya waxay qabtaan male shaqalaan ba jirta dadku la suuday eegay laakiin dadka hadii loo create gareeyo shaqooyin horumarkii iyo waxyaabahaas laga shaqeeyo waxa way dadku wasii jeesanaya marka aniga waxay ila tahay fikir ahaan Cabdiweli waa nin ka bixi kara shaqadan weliba waqtigan hadda aan taaganaho kale anigu madaxweynaha waxaan maaragtay usoo jeedin lahaa ammaan sababtoo ah wuxuu doortay nin markuu arkay maalihii experience-gii waxba uu kasoo shaqeeyay waqti arintan waa ka bixi kara nin uu siiyo baan filayaa inuu soo doortay waana rajaynayaa inuu ka bixi doono codna uu heli doono baarlamaanka sababtoo ah maadaama nin sumcad badan ku leeyahay dalka Soomaaliya uu yahay oo Puntland shaqooyin badan kasoo qabtay Soomaalilandna kasoo qabtay marka weliba waxyaabahaas uu soo jiid badan buu samayn karaa koonfur ilaa bay iyo gada iyo jubooyinkana waa dhulka ka yimid marka waxaan rajaynayaa in waxyaaba badan oo had is hor tagnaa inuu u noqon doono fure waa tahay caqabadaha kale muuqda oo marka ugu horeysa uu wajihi doono ra'iisul wasaaraha waxa kamid ah baarlamaanka horta inuu helo kalsoonidiisa sida uu tahay baarlamaankana hadda inkastoo codadku ay kala badnaayeen waxaa jiray xildhibaano ku doodayay in dawladdii hadda kalsoonida lagala laabtay ay shaqo fiican qabatay inkastoo codka markii la qaaday laga tiro batay haddee kuwaas soo uma muuqdaan inay caqabad ku noqon doonaan ra'iisul wasaaraha cusub maadaama ay ka caraysan yihiin rabitaankoodii markii hore oo laga hor yimid mise waxaas leedahay nidaam kale ama xal kale oo looga gudbi karaa jirta taas runtii horta arrintan anigu hadda waxaanba uga aragtida aan ka qabaa waxay tahay mid positive ah waana aaminsanahay horta runtii inuu hadda Professor Cabdiweli Prime Ministerka cusub horta inuu si qurux badan ku mari doono baarlamaanka waa run aragtida baarlamaanku way ku kala jabtay maamulkii hore ee dowladda carqaladii dhibaato badan baa ka timid mugdi badan bay dadkii gelisay laakiin haddana waxaad moodaa wixii qolana badbaadiya qolana maamulku hartagay ka ahayd mooyaane wax soo socda haddii marba maamulkii tago oo meel la saaray oo go-aanku noqday inay dowladda hore meesha ka baxdo waa khasab waxaan hubaa boqolkiiba 80 ama 90 waxaan hubaa inuu ku mari doono Cabdiweli 90% ilaa 95% boqolkiiba 90% because waa nin waxaa jiray boqolkiiba 90% hadday dhacdo waa okay laakiin waxaa jiray hadalla dambe oo xildhibaanada qaarkood miidiyaha ay mariyeen oo ay leeyihiin wax walba oo yimaada hadday soo laabtaan wasiirada qaarkood oo koox iblaayo ka tirsan oo ay magacaabeen ma dooneyn inaan sheegno haddii la soo celiyo allay leeyahay xaalku uu adkaan doonaa baarlamaanku sidii u qaybsanaan doonaa horta taas oo dabeysha way taalla sidee looga gudbi karaa waxa looga gudbi karaa baan iska fudud mid waa leeyahay aragtida baarlamaanka aanu ka qabnaa wuxuu yahay horta waxa waa baarlamaanku waa mathalkii codkii shacabiga soomaaliyeed aragtida aan ka qabana waxay tahay dad wax badan og oo fahmi kara inay ku jiraan haddii iska qabsigii iyo aragtidii guud ee shalay la isku haystay meesha ka baxday waxaan u malaynayaa inay u tiri doonaan shacabka ummadda Soomaaliyeed maanta ku dhibaataysan meeshaan cilladaa taagan wax hadda problem looga go-on karo oo la dhihi karo waxaa wadata Qolo Cabdiwelina runtii aragtidaasna meesha baba say u geli kartaba because waa nin ku cusub siyaasadda waddanka waa nin ku cusub nidaamkan iyo maamulka waddanka waa nin wax badan og oo runtii xeerin kara waa nin lagu salaynayo inuu yahay nin aqoonyahan u ah waxyaalo badan oo dadku mugdi ka sameeyaan way jiraan laakiin in hadda burbur lagu dagaal laga hortago dowlad cusub oo dhalanaysa in lagu loo istaago lala shaqeeyo moogihi aragtideedu ma qabto mana sameyn doonaan baarlamaanku had iyo jeer waxay ku qasbiyeen inay u raadiyaan ummadda Soomaaliyeed wixii xal ugu jiro oo ay u sameeyaan
ونتناسلان حدي أي واحد كسر طبعا هيان ما أنت وح مهمة إن لسه تناسله ولو استعجوا مركي مامور كان عصبه شغال يسبب لعبنا دي عرفت له تاريخه ويهدي وح أي طبعا هيان ماشي على كسر بعض لكن وقتي أي ما أنت برنامج قاعد سمع عرفت إلا ما قبضت برنامج واتعي داود يال كردو وحن دين سو قد بين دورنا وربحين كسابسن qaabki ay u dhacday magacaabida raisul wasaaraha galabta oo wariyasheen ay goob joog ahaayeen dad badan waxa laga yaabaa inay haddana daawanayaan oo aanay wali arag magaca inay maqlayn mooyaan raisul wasaaraha hadaba goor dhow ayaan idii soo gudbin doonaa qaabki magacaabista oo ay goob joog ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka marti sharaf kale iyo waliba madaxweynaha oo ku dhawaaqay ee raisul wasaaraha laftirkiis oo hadalka kooban ka hadlay warbixintaas waa nolo diyaarin doona aan kugu soo laabto waxa jira Soomaaliya siyaasadeeda dawlado kule tadakhul oo faragelin badan ku sameeyay inta badan raisul wasaarayaasha tala ka dhiibta waxyaabo badan ka hadla ciidamadooda gudaha Soomaaliya ku jiraan waxay ka mid tahay baarlamaanka caqabadihiisa haduu ka soo baaso oo baarlamaan kalsooni siiyo inuu haddana dawladihii Soomaaliya deriska la ahaa ciidamadooda joogeen inuu kalsooni ka samaysto ma kula tahay haddee ilaaqaadkaas inuu dhisi karo Prime Ministerka cusub nadar waa sax weeye fargelimahaas waa jiraan laakiin waxaan ku sheegayaa Prime Ministerkan cusub Mr. Cabdiweli dawladahaas deriska ah waa nin ay si fiican u yaqaanaan oo markuu igad joogay markuu maaragtay ECOWAS joogay kasoo shaqeeyay wadamadaas project aad u waaweyn oo dadkoodii iyo ulkoodina maalgelin badan u soo diyaariyay wax aad wax la taaban kara ka sameeyay sida Kenya, Djibouti, Ethiopia, Yemen marka nin ku cusub ma aha nin intaas oo projecti wax la taaban karo u sameeyay way markuu waxay aaminsan yihiin ama aad garan kartaa meeshaas qof cusub oo la soo dhigay oo ay ka shakisan yihiin inuu noqon karin laakiin waad garanaysa maadaama ninka soo shaqeeyay wax badan ka soo qabtay uu yahay in ilaaqaad uu wanaagsan karo way yahay su'aal muhiim baan ku weydiinayaa oo dad badan laga yaabo inay is weydiinayaan oo hammiga ku hayaan aad baad u garanaysa raisul wasaaraha Soomaa shaqsiyadiisa waad nooga sheekaysaa aad iyo aad ma koox buu ku jiraa muddooyinkan koox la isku xaqlinaya maya koox kuma aad ogtahay koox ma ka tirsan maya koox kama tirsana waa nin madax banaan oo xor ah oo waxa weeye oo waxaan ka wadaa macnaha xagga fikirkan ka hadlaya waxa weeye urur iyo waxaasna nin shaqo kule ma aha waa nin Soomaaliyeed mudanna xaalada hadda lagu jiro aniga shaqsi ahaan maadaama aan aqaano aan isdhihi kara ninkan waa ninka Soomaaliya ka saari kara waqtigan adab oo mugdiga intaas waa hadal noo sheegay laakiin wali anaga wax qabad ma arkay waa la arki doonaa hadalkiisii ugu horeeyay iyo qodobadiisii iyo waxa uu wajahayo noo muusa sheegin laakiin inta aad ka taqaan bisba nooga sheekaysaa laakiin shakhsiyadiisa kale ka waran qof wax bartay qof fiican oo dadka la dhaqmi karo oo wanaagsan weeyo tir dulqaadkiisa ka waran siyaasada Soomaaliya waxay u baahan tahay dulqaad fara badan midiyaha ugu horeeyay mararka qaar wax yar markuu qofku timbir ruxo waxbay ku soo qabtaan magacyo badan baa la isu dhijiyaa wax badan baa la sheegaa marka dulqaadka ka waran ma ninkan waad garanaysaa qofka hadduu wadamo kala duwan kasoo shaqeeyo oo jagooyin aad u sare sareeya gaaro aan ahayn qof junior aan ahayn oo kuwan hoos hoose ahayn oo high profile u yahay challenge badan baa jira nin marka Carab iyo African iyo European iyo America iyo Canada ka soo shaqeeyay oo high profile people la soo shaqeeyay waad garan kartaa nin maba gaari karo qof aan dabeecad lahayn oo dulqaad lahayn waa tahay su'aal kale ku weydiinaya muddadii ugu dambeysay waxaan baranay raisul wasaarayaal waxoogaa da'yar Farmaajo, Cabdiweli, Saaciid waxoogaa waxaad moodaa inay dad dhalinyaro yihiin madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh, Sheekh Shariif laakiin raisul wasaarahan sida dad badan hadda ay daawan doonaan xoogaa waxaad moodaa qof waayo araga oo da'weyn oo inta hadda joogta waxaa laga yaabaa guddoomiyaha baarlamaanka isaga iyo inay ugu waaweyn yihiin maadaama madaxweynaha iyo ay xoogaa ka yar yihiin marka ma kula tahay juniorkii uu sii baxayaa maadaama
isfahmi waagi u batay rag waaweyn ba hadda la rabaa misleed een horta runtii waa wax la is weydiiyo weey jawaari horta si ka waa run oo rag ugu daad waaweyn ku jira laakiin haddana lagu ma saleyn karo sidoo shaqada uu qabanayay sidoo uu soo taageeray in aad u firfircoon weey hadba qofka firfircoonida horta ku xirantaa waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo laba arimood oo hadda aad ka dhawaajiseen een horta faragelin shisheeye oo maanta qofka wax noqon haya inay dowladda galgacan soo geliyaan waxaad moodaa inay sidii hore hadda ka yaraatay een waxaan xasuustaa markii la magacaabahayay prime ministerka saacid hadda oo madaxweynaha magacaabahayay waa run oo waxaa la yiri dowlado badan oo weliba kuwa dariska u badan baa culays ku saaray madaxweynaha inay qofkay rabaan uu u sameeyo taasina waa kii caddeeyay madaxweynuhu yiri waa diiday waa kii ka noqday een tana ma filhaya marka inay timid hadii tii horeba uu madaxweynuhu diiday midda maanta jirta go'aan asaga tiisa ku salaysan inuu ku soo saaray baan filhaya een markaan ku soo noqdo hadda prime ministerka abdulla aan ka hadlaynay sideeda waxaa jira wax la yiraahdo qofka markuu mas-uul noqdo leadership mar hadduba leader noqdo shuruudo waxaa jira shaqadiisa hoos imaanahay oo uu ku keenahay waxyaalaha aad ku tilmaantay oo ay ka mid ahay dulqaadka inuu fishin la yimaado inuu dulqaad badan oo dadka u la yimaado inuu kasbado dadka inuu soo dhaweeyo inuu ka warqabo qof kasta oo maanta uu mas-uul ka noqon karo meesha uu joogo inuu tago waxyaalaha kale oo hadda u dheeroo ka sugayna waxaa ka mid ah hadda prime ministerka cusub soo jiidashada iyo soo dhaweynta waddamada dariska ah oo aada mooddo inay baryihii dambe carqalada badan ugu hayeen inuu xiriirkii soo celiyo oo dib heshiisiin u sameeyo oo dowladdii iyo ummaddii iyo dadkii istuso in ummaddan ay rabto inay wax qabsato ay socoto waxyaalaha kaleoo laga filan karaa waxaa ka mid a gudaha locally ayaa haddaad la kala daadsan yahay oo gobollo iyo waa loo kala baxay oo waa la kala maqan yahay laftirkeeda mas-uuliyaddiisa qayb ka mida weeye waxaan marka kula aan kaga hadlayay arrintan waxay tahay wasiirada iyo mas-uuliyiinta la shaqayn doono oo uu keeni doono waa inay noqdaan dad ka bixi kara waajibaadka iyo dhibaatada maanta ka jirta soomaaliya gudaheeda wasiirku waa inuu mas-uul ka noqon karaa oo uu matheli karaa meesha uu ka yimid iyo meesha ay dadka ay degan yihiin waa inuu keeni karaa oo uu ku hayn karaa oo ogaan karaa dhibaatada ay jirsan hayaan waa inuu ka shaqayn karaa dowladda iyagana xiriir u sameeyo isnood qofku inuu yahay inuu xafiis fariisto oo uu yahay wasiir oo shaqada uu qaban hayaa ay tahay keliya inuu xafiiska usoo shaqo tago diyaarad raaco international community adduunkan dibadaha kula soo shiro macna ma keenayso soomaaliya yarkeeda maanta ma joogin waa tahay waa inuu gobolladu ka yimid qofku ku noqdaa wey waa sidaan qaba aniga shaqooyinkaasina u abuuraan asaga ka sugaynaa oo ay wasiiradu ugu noqdaan gobolladooda waa tahay daawadayaal waa sii wadi doonaa dooda telefoonadana waad kaga qayb qaadan doontaan caawa barnaamijkan oo ah sida aad u aragtaan ama talooyinka aad dooneysaan inaad siisaan ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ee maanta madaxweynuhu magacaabay waxaa laga yaabaa maanta inay xilligan la daawanayaan madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusubba marka talooyinkiina iyo waxa aad rabtaan inaad siisaan ra-iisul wasaaraha cusub baanu telefoonka idiin furi doonaa hase ahaatee markan waxaan idinku soo dhaweynaynaa warbixinta ku saabsan qaabkii ay u dhacday magacaabista ra-iisul wasaaraha galabta iyadoo goob joog ay ka ahaayeen madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka la sheegay inuu safar dibadda ku maqnaa magaalada nairobi ee dalka kenya si ahaatee ku-xigeenada baarlamaanka ayaa iyaguna goobtaa joogay haddaba warbixintaas oo wariyaheena caawa inooga soo diray magaalada muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa kadibna waxaanu guda geli doonaa telefoonada oo aada aragtidiina iyo fakarkiina iyo sidaad u aragtaan aada kusoo gudbin doontaan daawadayaal markaan kusoo dhawaada warbixintii hasaatee waa usoo noqon doonaa warbixinta waxoogaa yar qolada farsamada ayaa tiri dib baanaan kasoo dayn doonaa waa tahay aan meesheedii kasii wadno marka sida aad og tahay waxyaabo badan oo talooyina oo qofka soomaaliga ah qof walba oo soomaaliya xaq buu kuleeyahay dowladda inuu talo siiyo dowladduna ay dhageysato marka laga soo tago aqoonta gaarka ah iyo saaxiibtinimada idinka dhexaysa adiga iyo cabdiweli sida aada sheegtay maxaa tala oo gaara siin lahayd waad og tahay siyaasadda soomaalida meesha ay marayso sida la isu haysto maxaa tala oo gaara oo aada leedahay kow labo saddex baan siin lahaa waxa ugu horreeya horta talada ugu muhiimsan waxaa weeye golaha wasiirada lasoo dhisahayo inay noqdaan dad competent ah oo ka bixi kara
shaqada loo dhiibay wasiirka waxa looga baahan yahay waqti hadda just a few years waxa ay joogi doonaan marka waxa loo baahan yahay qof walba wasiir ah inuu dhiso institution-kiisa qof dhisi kara oo aqoonteedi leh oo ka bixi kara oo kartidaas leh baana loo baahan yahay taas waa mid ugu horeysa oo laga suwaayo prime minister-ka tan labaad waa amniga oo ayadana muhiim ah amniga waxaas oo dhan marka waxay hoos imaanayaan hoggaan adag oo wanaagsan inay maaragtay u dhiso marka hore taa hadduu ku guuleysto hawsha kale dhan fududaanaysa institutionnadii dowladda in la dhiso waa muhiim weeye soomaaliya hadda institutiona dhisan waa yaryihiin oo wasaarad walba waxaa weeye institution iyo meel loo raaco waay male waxaas oo dhan in la dhisay u baahan yihiin amniga waa maadsantahay markan warbixintii ayaan daawadayaasha u gudbinaynaa kusoo dhawaada daawadayaal warbixintii oo wariyaheenna magaalada muqdisho uu nooga soo diray kadib munaasabad si heer sare loo soo gaasimo ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kana qayb galeen xubno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiiradii xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid ee kalsoonida baarlamaanka weyday iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka munaasabadaasi lagu casuumay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareegtay xafiiskiisa ka soo baxday si rasmi ah xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loogu magacaabay mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed isla markaana uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kala shaandheen iyo xulasho dheer kadib iyo la tashiyo uu la sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed uu u gartay Mr. Cabdiweli inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha cusub oo isna halkaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in waqtigan uu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhinacyada ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo adeegyada guud ee bulshada Soomaaliyeed waxaana uu ka dalbaday guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u muujiyaan taageero dhowaan ayuu sheegay inuu si degdeg ah u soo dhisi doono xubnihiisa golaha wasiirada ee la shaqeyn doono wasaaraha cusub ee caawa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhowr sugayaa inuu soo dhiso xukuumadda isla markaana kalsooni ay ka hesho xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed Cali TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho waa tahay daawadayaal waan filayaa inaad daawateen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo qaabkii ay u dhacday magacaabistiisii galabta barnaamijka caawa waxaa noogu marti ah sidii aad horay aan idinkugu sheegay Burhaan Iimaan Axmed iyo Doctor Maxamed Deeq Cabdi oo labaduba ka hadlayay waxyaabaha la gudboon ra'iisul wasaaraha cusub iyo aqoonta ay u leeyihiin inay bal dadka uga waramaan qof walba oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay wixii talaa inuu ku darsado barnaamijkan waxaa laga yaabaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladduba ay xilligan daawanayaan marka qof walba fakarkiisa iyo sida uu isleeyahay dalka iyo dadkaba waa lagu horumarin karaa ayaa caawa aanu jecelnahay inaan fursad u siino qofka ugu horeeya ayaa siinaynaa halow halow haa walaal magacaaga magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Cawi oo ka soo hadlaya magaalada Tuurema hayo walaal barnaamijka waa la socotay marka xagga tirooyinka siinaya ra'iisul wasaaraha cusub waxa weeyaan badan maayo laakiin mid ama laba kusoo koobi doona haye waxaa oranayaa ka koobaad waa inuu ka shaqeeyaa amniga gaar ahaan koonfurta haye talabaad waa inuu isku xidhaa ummadda Soomaaliyeed min loo yaabdo ilaa iyo xuduudka Kenya haye
saddexaad aan ku tarbana waxa weeye inuu dhisto dhaqaalaha dalka Soomaaliya ee dhalinyarada tahriireysa iyo dadkan bilaa shaqada ah oo ummada uu horumar siiyo dadkuna ay aaminaan waa taa walaal aad baa umahadsan tahay maxamed waboor ma naga soo wacay waan filayaa aragtidaada iyo fakarkaaga in ay na maqlayaan madaxda dowladda iyo weliba ra'iisul wasaarahaba qofka kale ee ku xiga ayaa fursada siinayna oo barnaamijka naga qayb qaadanaya asagana wixii fakara uu ku soo kordhinayo barnaamijka halo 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 waa tahay qofkaas uu na maqli waayey waxaan u maleynayaa dadka qaarkii telefoonada in ay ku adag yihiin qofka kale ayaan u gudbaynaa adiga si gaar ah aragtidaada laftirkaaga waxa loo baahan yahay fakarkaaga iyo sida aad is leedahay wax way ugu hagaagi karaan ra'iisul wasaaraha cusub adoo talooyin kow labo siinayo runaantii horta waanaba wax isaga ka imaanaya oo qofkii mas-uulka ahaa ee laga rabay inuu shaqada siduu kusoo talagalay inuu u qabto iyo daweyga isagoo ugu talagalay inuu u sameeyo hortaas ay ku xiranta waxaan filahaya cabdiweli ma filahaya maanta aragti ka maqan isagoo lagu kordhinayo oo waddanka maanta xaaladiisu ku saabsan yahay ma filahaya laakiin waxyaalaha aanu hadda gocanayna anoo hadda si shacbi ahaan u hadlayna waxay tahay dad capacity u leh maamulka dowladda oo u rabay inay u shaqeeyaan waddanka wax u qabtaan taa ayaa aragtida ugu horeysa inuu ka fakaraa ay ka mudanta tan labaad waxay tahay ayaga laftirkooda mas-uuliyiinta markaa loo magacaabayaa waxay u baahan yihiin cashar ah in la siiyo shaqada ay qabanhayaan inay tahay inay ummadda sida dhibaato uga saari lahaayeen ay noqoto ayna noqonin keliya inay dibadaha iyo loo yaaco oo shirarka adduunka international community-ga loo yaaco oo lagu waxeeyo qof kasta oo mas-uula soomaali waa la garan karaa maanta stage la dhihi karo qofka waxaa loo baahan yahay aqoontiisa inuu wax ku qabto oo dadka qaadanaya aqoon oo aragti kale samayn karaa meesha ma jiraan waa inuu ku noqdaa oo dib ugula noqdaa sidii dib u dejin u samayn lahaa dadku mathel hayuu ka yimid gobolada waxyaalaha dadka iyo dowladda isku xiri karaa waa mas-uuliyiinta la sameeyo wey waa wasiirada waxaan ka hadlahay xildhibaanadu ayad constituentkooda waa leeyihiin oo goboladu waa ka yimaadeen laakiin shaqada ay hayaan baa waxay tahay sharci dejinta dowladda ay ku shaqayn lahayd laakiin wasiirku waa mas-uulka looga baahan yahay cabdiwelina ay u noqon kartaa garab iyo shaqadiisa inay socoto wasiirka shaqadiisa soo qabso waayo maxamedeed waa mahadsan tahay qof kale ayaa na soo wacaya halow waalaykum assalaam walaal magacaaga iyo meeshaad joogtid yaa walaal xaggee ka soo hadlaysaa hayo walaalow barnaamijka waad la socotaa maxaad fakara oo aad soo jeedin lahayd waxaa fikirkeenu yahay horta waa talaabo fiican deman haddii ra-iisul wasaarihii hore kusoolina lagaa noqo waa arrin madaxweynaha laga sugayey haye marka wasaaraha cusub waxaa looga fadhiyaa kulan horta sida ay akhyaarta lagu sheegeen inuu guli wasiira soo dhiso oo ah gobo inuu ku yimaado kuma taqaanaa wadatashi macnaha waa ra-iisul wasaaraha isaga awood aleh laakiin inuusan awooda si yinila karaal una u qaadan isaga laftigiisu odayga qaranka oo madaxweynaha ah baarlamanka iyo cidii kale khusayso macnaha inuu soo dhiso dad ku yimido wadatashi islamarkaana mataqaanaa ay capacity leh ummadda soomaaliyeed meel ka dhex arki kara taa soo gelinaysa taa marka laga gudbo waxa weyaan aqla doodaad ee ku xigta ee horeysiga waxa weeye inuu farmo somali environment oo ah ummadda soomaaliyeed ee kala qoqoban ee jubbaland ee puntland ee somaliland ee maxaylandle waxa weeye amin fahmi kara iskuna ilaalin kara kaa ilaalin kara inuu noqdo oo waxa weeyaan waxa la yihi nin reer weeye oo mulisaasan xoog yihiin uma sheegaan marka waxa weeya nin ummadda kalena xadi kara iskuna xadi kara inuu noqdo adisenta madaxweynaha iyo baarlamanka iyo xukuumaddana oo la dhaqaaji kara taasina waa talabaad ta saddexaad waxa weeyaan waa inuu noqon karaa nin wadano jaarka ah ee danaha kale soomaaliya nin au arki karaa mataqaanaa ay nin aan taritna ku ahayn oo hadda hore jirisan aan soo nooleynin isla markaana
وحنا إذا لم تقام أيتشونا بمن كل قمية وإذا أنا مرة حاولت على حاجنا كريس لما كاسو ودم كيس إيو دولدي سوسو دستو وأنا نقول أنت أمريكا اللي يتوه وأنا نقول أنا كومبيتيتي في أمريكا اللي تريستي جرا عالم أما أدري نقول تفندرايسينج إندون هو الكونفينس جرايو دولية وين يتوكم دولة سيلا ديترمين جرايا نوح كسو سيدان كارا وأنا نقول أنت هدين لي إمادو أتليس مو فورد وحل إلعبا كيمون كارا وأتى ولا الأديات بعض ما أحسن تهاي وانفلا يا فكر كأجا وناكسن إن أيكم أغلىيان ماذا حدث دولة أننا قلنا أن فرصة كوسيني إن التلفزيون كا فكر كأم وناكسن أتكود بسيط ضد بعضهم بانفلا يا إن يجانا هيا فكر ركلا دوان أو أيسليهين كأجا يبغاتا برنامج كان يو سيدي دلك سوماليا هرمر يو وناكلو جهلي لها قف كلا يا سيني لنا أو برامج كنا صوّا عليه هلاو. السلام عليكم. وعليكم السلام ولا المجا عادي ماشى شوفت. وعليكم ما الله عبد القادر محمد يقول كيف السلام يا كل جيل. أكو مغلين ولا المحاتري. ما هو ما الله عنك صوت من نروي. نروي. يا ما. نروي بكال. هلاو ولا نروي. هاي. والسلام يا نمت نما أنا تياري أنا تمس دوبل. هاي وحال ما أردت رئيس الوزراء سيوستر جدل هاي ما أردتي أما ما أردتي فكر كي يكدي ولا يرد ما أردت وصدو وين المعارس المعارس هاي ما كان فكر كي نسلم كتبدي عن كتبدي بتوح عن قوة صليلها لغاية قبلون ووزكيرنا وجد حدد إنه وجد إنه وزكير كلمات دمدة فوستيو قوان كبلو هم عارون بادرا ما يتكفر مؤمنة او ضيوانا انو عمر عابو بانكيكا بدوميها بانكيكا دحل بادرا ما دا انت بلا عروف كفرطو مصلوخ ماصغي اعبد الهوى دولة اسمارة والقبر امنة او الى اكا عصر الصوء وعال فمين بقالا عصوه ماريا مركي انو عمر عارو بدوميها بانكيكا دا واتا ولا الاسباب ما عصنت هاي وانفلي يا ترابس وراكسن بفكر كيف هاي waataa wa maatsantahay waataa dawladaha fikirkooda u jeeda inta badan qof walba wuxuu isku dayaya sidii uu uga qayb qaadan lahaa barnaamijkan oo qof walba talo wanaagsan iyo dawladdi inay socoto wadankii dhismaa iyo qof walba Soomaaliya doonaya laakiin arin kale aan ku weydiinaya maxamedeen mudooyinkan waxba aad ka hadlaysaa siyaasadda Soomaalida dawladdi Saaciid waxay aqbashay go'aankii baarlamaanka taa maxaa lagu tilmaami karaa kuna anti wa page asba oo furmay siyaasada Soomaaliya haye waxaan u noqono tahormood madaxda Soomaa socota ee hadda imaan doonta sax waxa meesha kaaga muuqan karta waxyaalo badan oo baahi loo qabo isku tanaasulada meesha imaan haya sax inuu maamulki iyo masuuliyiintii jiray ee saacid hormoodka ka aha si wanaagsan oo dadku Soomaalidu intooda badan farxad gelisay buu sameeyay qof kasta oo Soomaalnu dareemi karay runti waana macna badan bay dadku u soo binaysaa oo masuuliyiinta hada soo socota xataa حديث قواشي سداسة وكلا اعتماد وحنو مالينا هاسده ساعد وكلا انا فضلان دونت اللي سو تناسورة او معركتي لافور يوضادك باهد اي قباني وحا او باهن يجيد واتاها قف با كتيرا هلا ورال السلام عليكم وعليكم السلام مقع عاقي ماشا تشوفتي يا مقع عاقي وحنا الامر امر اسكت باوي تي فيقا هايه والله سعطة برنامج كحقية تشوفتها هلو عمر حقيت شوكتها وكما قلت الناس كيف قالت تي في واحد شوى لدر لدر هيا عمر والا سعطة برنامجك برنامجك هوا والا سعطة حوالي يعني خيس الوسارة هاني مخلصات دورتين سمر حوالو يسوط شان قالي يا ولي ها هذا محاد ترى وكو بيرينا يسا واحا كو بيرينا يعني هو ودن كهدين لقد نقو قرطة تستوركا إلا اللي بدلو أهل سيماها يا ريسو هاي محاد لقد بدلو يا ريسو waxaa laga bedelaya ama lagu amputistorka maraykanka wadanka lagu xukumo madaxweynuhu wadanka xukumo ama ka ingiriiska lagu xukumo ra'iisul wasaaro xukumo haye hadii labada midna aanay noqonin arrin iskaabi ah umbay noqon sax dibaato halkii umbay taala mar walba waa la isqabanayaa leeda taamro boona samayaa ma martay masajid la imaamne haye yaa dadka iskuulada maamulale haye marka waxaa leedahay arinta iyadoo la kala saarin wax wanaagsan ma iman karaan oo mar walba la isqabanayaa
مر والبو ولا يفكرني أم وأنا ملحوظ وده كمان ولا سد أمريكان كوكلا وصوته تام ملحوظ كوكلينكا ير يبع ير كلا وشي كلا أما سد إثيوبيا إنجليز كمان وزارة الحكومة واتاي ولا الأدب ما سنتها يفكر كأدبها مش كحاجة غير كشيء أرنتها وأرين مهمة مكولتها هي إنه مهم تهاي مسوح أصلها هي ما دام أذا قن بدن ولا إذا هي رئيس الوزراء عصب واحد بعثها ما كان لحد عند دوران السجن يوم الحينها ويسفن دوران أرتوا حوي رماد صومالي ذو أدب وسع العلسة خلافك ما ذا حد وحيار عادة صار نقضينا نقطي لكن محرجين إن إني هل كان كان دونتو سوتو هتي حد مركو ملعونها سو دورنا هي حد ذاتكي وذا ترتمها هي لكنين كباس تيجاله وكبح كرا أرمهن أرمهن صومالي حتى تاجا مركو أركي وحد جران كرتا ملعونها نفتي كي سبوزيشن ك وهذا تاجيني هاي أو فمنا أن لو مشغول دون سيد ودن كهري وسعون لها إسخابس دمبا ما كبر تيا الله هاي وحي هرول الصور سلكي الصور لها هاديات هاديات وما تنتهي قف كلا أيام فرصة زينين هلو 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 السلام عليكم من الدارو أنا لك السلام يا عادي يا ولا المقع هاي ماشي كسؤال ليس أنا لك السلام هنا علي محمد كارف بني كسوا حيا حيا علي الحمد دور يقارك انت بدل نيكي يقول رئيما ايهي وحيا حيد وبشغيت من حوالها رئيس الوزراء يسوى الدستور كوكا لحدين ايه هيي لكن الحمد دور يغنى عن خدر سوبر وحجربة ليلي سوبر وزيخة كم صغير براي من الصغر هيي هو تقصون هنا يامس هيي كواس بصون هنا يامس هو عصبه كان سنة يا رئيس الوزاره والله تاسي ساقي شواشا سينوكا شواب وكفي عنا لهيد لكن عديقا وحي طلع بسو تشين موحى الله داي وسيرة داي يصوم قول المساء صوم قول أبسلوت لمقوة بشقي كرام أيه وانو وزيرك مدحتوية هي وزيرك عريمها قدها وستير لشقين كرام رئيس الوزارة لشقين كرام مجلو مركا وحى الله لهاي أركتي داس يفكر كاسبان رئيس الوزارة عصب سينيا ايه اني شرح قال لو ده رأي من حوينها يرسل السيارة هذا إسقطان لبض بضعان. وهات ولا الأرض ده ما أنت علي فكر كذا. نبدأ بيسوق هذا بيان نظارة ودي لا يلا بدي نسكبر بعد دعي سام. وهات ولا ما أنت علي فكر كذا وفي الأيام أي ملاحظك ومخليان. قف كلا يا كتير أسنا بل أسينو فكر كيسة. هلاو. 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 هلاو وكحونا هاي قفكاس وكاكو هاي هلاو هلاو هاي ولال ما هاي ولال وعبدي محاول صوى يا ولان كسو عدلي اي عبدي ولسو عتي برامشك اه ولسو عدلي عدلي خياتي نوكس يالي وكس سلام هيا وكاكا انا ولال هاي هاي هالكا وحاو قدر هيا انت الزارها هاي وحاو قدر هيا اخبار اخبار تاسوة رئيس الوزراء إن ما أنت الوزير سوالي إنه قطعي ما له قصة إنه قنها ما أنت نواري قوي. هاي. مركز وطع على ورب رئيس الوزراء ما كان هنا اللوم من قطيد من أو متقنا يدسيدي هوش ورق أو كده هما هنا النقطة يهنا الوزراء سوالي يد نقطيد وصحر يدك سوالي قدنا أبو قبتيد أو أنا ما أنت دبعتنا تاجن كسرته أو عادي عن الوصول يهنا متقنا يدي رجي ورب وهي بارمان كل هي الوزارة سائل نوحة كمل لها إنه أصلاً تشغيل سقطتها ويوم مرنا وصوبان دي جدها دي بروبلم وسكاي سامل حوينا مرنا وصوبان دي جدها وحي لك دوين بكمتها وحي يوضع هي الوزيرة دي وراء أضلق الدمية أو شركة يورب نوعرية أو نوربع سومالي وحبا أو نسينا العقد دول سومالي نسينا شروعنا دونك سكوية مادين لدى وحن نسينا هي مجرسة العقد ودن كمان ليسو مرينا اياه ويوك رابتين إيه وزيرة دي كتا يتقالي بقى دودي ساعد مثلا موشين كتبقى قلي بارلمان كإنو سون كل سعرين قبضوه كل سعر شنوان كاسي ومانت وزيره صومك عاليان كم من نقضان
markaas waxay la tahay inuu ka yeymin oo ma taqaanay meesha uu dalsiisa u joogay dadka Soomaali ma joogo waa taay abdi waa maatsan tahay fakarkaaga waa filayaa in ay madaxda ku maqlayaan laga yaabo in raisul wasaaraha cusub uu nadaawanayo xilligan iyo madaxweynaha ba aad baa u maatsan tahay waxa soo noqnoqonaya fakarka dadka qaarkii ay nagu soo wacayaan oo ah wasiiradii hore haday soo noqdaan xaaladda meesheeda taagnaanaysa adin ma aragto taas horta mid baa muhiima in la ogaado qof walba soomaali ah oo xaq u leeyahay inuu waddanka wax ka maamulo xaq buu rightkaas qofna kama qaadi karo ama wasiir hore ama wasiir dambe ha noqdo taa horta waa in marka hore qofka rightkiisa u garta oo qofku rightka u leeyahay taasaan kale tan kale dhanka musuqmaasuq mar walba laga hadlo maxaad garanaysaa prime minister cabdiweli in uu kasoo shaqeeyey hadda ugu dambeysa uu ahaa mas-uul sare oo Islamic Bank banki horey Canada Bank kasoo shaqeeyey waa garanaysaa banki meeshu magaciisa soo galo waa issue sensitive ah musuqmaasuq qof ka madax banaan oo wax ka qaban kara inuu yahayna meeshaas kaaga soo baxay sababtoo ah positionka uu ka gaaray waxyaabaha hadda ra-iisul wasaaraha laga sugayan waxaa ka mid ah in la dhiso institutionka weliba xagga maaliyadda in la dhiso institutionkaas oo si fiican loo hagaajiyo si oo capacity loo yeelo si ummadaha maaragtay deeqaha bixiya iyo dowladaha kaleba ay maaragtay u aamini karaan tana inuu ka bixi karo meelaha uu kasoo shaqeeyey sida EGAD USAID waxaasoo dhan baa garanaysaa agensiyooyinkan kala duwan UN kodhan inuu kasoo shaqeeyey dheelal waaweynna waddana saan oo kale uu la soo galay marka arrimahaasoo dhan waxaad moodaa inay u sahlayso una fududeynayso inuu shaqadan maaragtay waayahay waa maadsan tahay waxyaabaha ugu badan dowladdii saacid runtii dad badan oo soomaaliya ay ku ammaaneen waxaa ka mid ah nidaamkii wax lagu dhisi jiray ee 4.5 in ay ka gudubtay oo shan beelood ay wasiiradu ka koobnaayeen waxyaabaha kale lagu ammaani karo waxaa ka mid ah dowladdii saacid in wasiirkii ugu horeeyey ee dumara wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya in laga dhigay oo gabdhaha soomaaliyeed ay heleen jagooyin aad muhiim u ah ma isleedahay halkaa waa laga sii badin karaa sheekada mise waxaad isleedahay maxaad isleedahay arrintaa runtii maamul kastoo cusub ay yimaadaa wuxuu la yimaadaa horta waa aragtidiisa iyo sida waxuu rabaan waa run siyaasadda soomaaliya wax badan bay soo bedeshay waqti aan dumarka waxba loo ogolayn waa lasoo maray weyna jirtay dowladii ku meel gaarka ahaa baa u badnaa runtii hadda wacyiga lagu jirana waxyaala badan baa horta tan hadda lasoo dhaafay oo saacid madaxda u ahaana pressure international communitygaa ku saaray in dumarka xuquuqdooda la ilaaliyo oo wax looga daro ayaguna aragtidii way ku taageereen oo way sameeyeen waa kuwa hawsha hadda dhinaca u qabtay inkastoo boqolkiiba 30 hadda baarlamaanka inta looga talagalay aysan weli gaarin oo liyar caqabado waaweyn oo dad ka hor yimid bay noqoto oo qabiilo badan baa diiday oo yiri dumar annaga noo madal hayaan aragtida horta dumarku waa qayb ka mid a mujtamaca iyo bulshada ummadda soomaaliya dad wax bartay baa ka buuxa dad aad iyo aad bere waxaa ka buuxa aad maaragtay wax qaban kara creative ah sideedana dumarku waxay ka qaataan lafdhabarna yihiin mujtamac kasta oo meel ku nool waxaa leedahay adiga waxa looga badiyo intii hadda ay lahaayeen boqolkiiba waan qabaa sida hadda sida loogu talagalay oo loo yiray 23 wasiir baa laga dhigayaa meesha 10 laga ahaa anigu waa qaba ugu yaraan 89 inay gabdho dumar soo galaan waa ku maqlaya halo walaal magacaagi meeshaad joogta salaamu calaykum waxaan joo walaal oslo norway magacayga aadan maxamed cabdalla bay aad warama aadan codkaa kor u qaad maxaa tiri oslo norway kaasoo waaya haye walaal aad baan idin salaamayaa martida iyo nadaara labaduba haye walaal walaal horta haddii aan ra-yiga ka dhiibto waxa maanta laga hadlaya xogta maanta laga hadlayo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub iyo caqabadaha iyo maaragtay siyaasadda guud ee soomaaliya haddaan ra-yiga ka dhiibto waxaa weeye isqabad mar walba ah oo dalka soomaaliya daashaday ilaa carta laga soo bilaabo oo madax badan lasoo bedelay ra-iisul wasaaraha lasoo bedelay welina taagan marka su-aalaha aan isweydiinayna waxaa ka mid a maxaa u sabab ah ama waasal ah ilaa haddeer lama sheegayo dadkii soomaaliyeed
وعمر بالسكو قوانا يساوتا اللي سوبة دليو ايدون ولي لقارين ماشي دادك السوقيين وهو ما تغانا دادك الصمالي دي سويدين ايان يو ان ارنتان هدي مري اللوائي دعضي وحلو قار لايح ويصو نقو نقو نيسو عنو رأيهان ريزارع السوب انو اصلا يتبت بالي دون ارنتان يو مدحوينين يكبت بالي دونان ومالين مايو صوبتا وحاوية مشكلة دا معها مدحة صوماليات اما مدحوينة اما ريزارع معها لكن وحاوي نظامك ايو هابك نظامك ايو شقين ايان معها نظام ايو جسبو هنديسين سياسة ايو كتمن معها نظام كان وحاوي نظام ديبدا كييميد يا مرول دا مدح لغدك ايا هاب سياسة داد وقفك استو امين سيني هاي وحاوي شقين ايا معها اللا دهال كاوي مركة دراول وي كي هرادي لغد جيو كان عصوب صوفول ماش ديستريشن اما ku socoto nidaamku ugu socdo ama uu tiigsanayo nimankani qaarkood oo ogtihiin siyaasadda horugu ma jiri karin suuqa iyo waxa laga soo qabtay meheradahoodii iyo ganacsigoodii iyo hay'adihii ka shaqeysan yahay ay ka soo galeen marka muddo qaadanaysa maanka qofku wax fahmaan wax dhaqaajin lahaana waa la bedelayaa madaxweynayaal baa la bedelayo cadaar asal loo diibay kuwa doorasho lagu qasbin inay qabtaan maalinkii wax qaban lahaayeen marka aad u qorto talinaysa waad aragtay dhaliil shaasidaad sheegtay dhaliil baan arkay waad tiri waad ku maadsan tahay maxaad soo jeedinaysaa adoo soo koobaya talaa waxaan ku talin lahaa anigu madaxa soomaaliyeed inay waxaan ka dhigaa wax soomaali leedahay inay wixii soo wareejiyaan gacan soomaaliyeed ku soo wareejiyaan in dadka soomaaliyeed ay ku soo wareejiyaan dadka soomaali dhaqaalana waa leeyahay taageerana haddii ay siiyaan waa hirgelaya iyo wixii wax soomaaliyeed inay ka dhigaan oo mataqaana ay gacmaha shisheeye ay ka wareejiyaan dadkii si ay dadka ka gadaan shacabki soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay fakarkaaga, waan fahmay. Waa in fargelin baad arkaysa adiga aragtidaada oo aad leedahay jinabi baa ku jira in madaxda soomaalidu ay fargelinta iska ilaaliyaan oo danahooda iyaga ay ka tashadaan. haye waa gabagabadii aan maragnaa. haye waxaan rabaa inaan wax yar ka dhawaa arintan. haye walaal wax yar ku jira. haye waxaan rabaa arintan isqaqabsiga inaan aragti yar ka sameeyo. haye oo dadku aad mooddo inay ku meereysan hayaan. haye sideeda waxaan aaminsanahay anagu isqaqabsiga waddanka waxa mas-uulka baarlamaanka. haye baarlamaanka horta dad badan oo kuwaalitili waa ku jiraan, dad badan oo wax garada waa ku jiraan, run ahaanta wax la xaqiri kara maaha. laakiin labadan position ee dastuurka sida ugu qoran yahay nidaamka ee prime ministerka iyo madaxweynuhu waxa ay ku kala bixi lahaayeen maanta oo shaqadooda lagala xisaabtami lahaa iyo cidda la xisaabtami lahaa waa baarlamaanka. hadday noqoto in maanta laga maarmo prime minister oo sida wadamadan hadda ay dadku u sheegayaan oo maraykanka ah madaxweyne kale wadan kusoo ururo, waa in loo helaa balance awood ah oo la xisaabtami karo oo layirahdo baarlamaan. baarlamaanku ilaa hadda limitkaama gaarin, laftirkooda aragti badan baa ka socoto iyo dad kala daadsan baa nahay, waxyaala un baa lasu soo meermeero moodiye laftirkood dadka constituency ah oo tuulooyinka iyo dadka ay matal hayaan iyo gobolada ay ka yimaadeen awood kula maaha. nin walba interest gaar ah oo asaga u ah oo matalaad wadanka dhibaatada laga bixiyo ahba halka uu joogaa, laakiin ma imaan karto in isqabsi laga gudbo inta baarlamaanku isugu qasan yahay oo aan nidaamka iyo sharciga la ilaalinayn. constitutionka ilaalintiisa waxaa xil u saaran baarlamaanka. baarlamaanka dadka shaqo ku kala gelinayn oo labada mas-uuliyad uu u sarreeyay isaga uusan maamuli karin, runahaanti ma qaba in isqabsigaanu dhammaanayso. ma ahaanayn, waa waxa lagu socdo, waa in dariiqad kale looga bixi kara leh. waan ku raacsanahay sidaada professor Jawaari iyo arrin badan laisaga soo qaaday. waxaa loo arkay oo aragtiya laisu keena kiliya inay dhibaatahan laga bixi kara ay tahay in loo sameeyo dadka xisbiyo. waa tahay waa mahadsan tahay maxamed deer. qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa, kadibna waxaan jecel nahay inaan soo gabagabayno. halow, asalaamu calaykum. waalaykum salaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaagi meeshaad joogta? waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha cusub oo lasoo magacaabay. fududeeya, laakiin mid aan dadku isweydiinayn oo meesha ku jirta ayaa waxay tahay dhibaatadu ma aha ra-iisul wasaare. dhibaatada meesha ka jirta waa ninka ugu sarreeya dowladda ee madaxweynaha ka ah iyo baarlamanka oo isku afku hadlaya, labadaasna idaala kala sabreed gareeyo
صوماليا وحكا اقاقي هارو يراتي مجستو صاحب من كمسكين سنة وكونا سنة هم يمي يقول صوم مريو يلو يسيرو كيتان لوقر وشرط لوقتها مركب وضع يا لولا دعنا كرسب ريكرين من حوينها يا عيادة شرع الدجيلة ويقولوا قاسرين وشاك وقوته هدان لقرسب ريكرين بح حقاقي مجستو ee dumana madaxay suuqa yaraatay waata walaalada dumada santahay fakarkaaga ayaan barnaamijka toddobaadkan ku soo gabagabeeyayna dawr ee barnaamijka toddobaadkan waxa ay gala qayb galay dr maxamed deeq abdi umar oo macallinka jaamacadda london metropolitan university ee magaalada london waxa soo kale barnaamijka ay gala qayb galay aqoonyahanka burhaan iimaan axmed oo isna caawa barnaamijka ay gala qayb galay barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa caawa xog waran raisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee sida uu noqon doono iyo shakhsiyadiisu waxa ay tahay iyo waliba waxyaabaha hortaagan caqabadaha ee hor iman kara ee daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa anoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay inta aan barnaamijka la mid ah ku kulmayno meel kasta aad joogtaan toddobaadyada soo socda waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.